سلمى كاميرا ده هي سوي مخلوصة إلا بري هرقب كي قاعد يزفني أسيها أو أسيها بحمو عادي أنكو قراعة السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام صاحب ذي مركز ادونك اجوتي وحايد ليه وحايد انت ونفس ما انت معناها ان وحير الى اديك دوغير وحايد اديك دوغير وحك لما هوري مركي او افكي يحرنا وهذا جرو اسك بحين جري لكن ما انت مركي هذا افكي وحرنا خصب وايد صوبت وحك لما ماليزيا لوك داون مر لبات ديب لو سوري ان مركي دي نايم مر لبات ديب لو سوري وحك لما معناها عذرك صوبتي بخل كيب افرت ميس ايكو هاد بول في زيتنا صوبتي معناها تاسم وحك دغنت هي ان صوبتي عذرك مركي سيدو كلي قفكي ماسك الان ودد سوادا الله وحال غناها كورينجت كورينجت ان حديث دي وين حبس يرق الله مركي دبك وا بدن يا وجيدا الهو معناها عذرك ميشس كي ما الله لو علي معناها دوقنا الهك مسافر هست عيدا خادو يا عيد ميا مي لكن مر بدا فرح سنتا عيدا يكون تاي فرح هذا وحوي وين معنا حدي فرح سنتا عيد وين آه إيه مثل كلام حلاقة بين زويدين وست كمال معناها إيه ما دام أو ودن كلوك داون ديب لو سو علي ما حابنا كبحنا يجري ماسك فديه وحبنا كساعة نسوي بحي وحكلام معها ساكتين معناها فيديو كان كهري وعلي قدري ما معناه نهري قبحن إيه هاي مركه هري قبنا حلاقة ملوس كفير صدق إن أتليست واحدة لسميها مرك أنا الدذال كي أصبح معناها مركي إذا نحى الدذال كي أصبح وحن كذا إن أصبح عف ماذا معها معناها مرخ ومعناها بزباز كوجر فلفل وحص يو سنجبيل وح ومعناها هرقبك قرار معركتي إن رصدو أصبح كاس قريب مئيال معناها سنجبيل وحص وهرقبك بحنا مئيال قريب مرك وحين خطي إن أصبح وكاس أرصدو مرك صوبت أصبح تاس ويا لسنيه معناها كمان ما دام لوك داون دبل وسوا عليه ودنك واي أصبح حتى وحص وقبتي كابتن جعلو إذا بيلين جعلو waxaan ku soo baxday meeshiisa dadkii Malaysia jooga kasaay idman balaza ahay marka jacaylo kasaay ki kasaay magasaa ahay su'aal ku weydiina sekultaa dad inta soo shibi enjoy ila taano nadaa ma taamo su'aal ku weydiina wax waay inkastoo macnaa in bariyahan dambe lockdown ku hoogaa maalinta xiro yes xiro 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 marka su'aal ku weydiina wax waay bariyah lockdown ku hoogaa macnaa hoogaa culays ku soo kordhiyay hada dareentay culays isaga marka maxaa sawu ay isleedahay adiga brother aniga wallahi waxaan islayaa because waa cudurka meesho 136 ah hadoo taga 107 waa must inuu isbedelo ma uudo sharciyada inay adkaadaan maskini ka xiranin wax way dhibaatadiisa ma yaro ah wala ganaax waya dad waxaan ilaahay dadka Malaysia ku nool maskiga hal xirto lagu dadaalo mabaad marka su'aash kale ku jira waxa aad macna meeshan aad joogto sis ku saami macna meeshan joog gasha meeshan enjoy ku ah marka sis ku saami ma saami meeshan misaaada leeyahay wallahi zaid aad yaa okay haa rulki waad keen sharciyadi aad keen fan sax dhibaatada ma yaro marka aad oo maasanta waad duceynaa ilaahana masafri waxan faanti laakiin asoo kula taade an enjoy ila taayno sabto sabto ana kan enjoy safriya kuno ana hargaba ayahay hada horta markii suk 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 markii dadka u sheega walaal markii koow aan arkay waa salaam moogtay waxana hargaba ayahay may iga fogo macna hargabki aba laga cabsan weeyaa haa maanta abu kamal walaal waa qisay xata abu yaa hada dib malaan faad hargab leey waay ki weena ma aan faad ilaahna u guri waxa xiraboord xiro ayo siga xirna xiro ayo hada okay bo okay taa injaa taa oxlaa marka diga ma taa sidoo kale waxa laga yaabaa inaa la yaaban tahay soft mission oo body clean qof azuu yaa qof azuu qof kale ma suga laa isaa een qoftan suga yaa hada imaadi waa taas warso taa taxin weeyaa qof kale ma asalm la jecelay waay marka iida sugaay way soo taa dimfanti laakiin enjoy la way een mid kale waxa laga yeynay weydiiso macnaha salmo iyo kamal waxa isku raaciye wax kale ma ani markii afgooy enjoy somali enjoy markii hargabeer i qabto ama waxa i qabto hooyay miga akki jirin ana markii waxa aaminsanahay had inta aan joogo macnaha xanuunka yar igu dhacay booska hooyay qoftay buux qof kale ma salmo jecelay way markii idinnaa booska hooyay buux wax kale ma waa ogtihi macnaha qofka markii xanuunsado il ma amalaysan qana anigana saas waa ka daranahay waxaan jecelahay markii xanuunsado aqti laga kicin li ko gol injaal laga dhigo marka saas darteeda macnaha salma u soo wato waxaan dhahay salma miyaha waxaan oo hargabka bixnaa ada kasaaye ee kaal injo ay dhig marka saas darteed ay soo raacdo fad mid kale ee saa ognahay bariyahan salma la jecelay jiraankeeda waa kama qaday macnaha wax ma soo geliso sababtan wax kale ma aha law maalin kor aan umleena taasi ay ku dhaadi macnaha iyada hadii taasi ay ku dhaad anaga qan inaynu dhaad amal waayo waliba dadka dhan ahay marka inta aad taasida ugu dira inkastoo macnaha markii horeba aw taasi hadana mar labaad aan leeyahay ayay qabri ilaahay waasay insha Allah adigana sabir iyo iimaan ala kaasi dhamaan waalidinta iyo adigaba marka saas darteed ay ugu maqan tahay
marka insha Allah way soo laaban doontaa wa fantina umlana hadda xitaa een waxaan dhahay kaali fiidiyooga ila gal waxay taagantahay maya qof taasi u taalo sidii u duwa een iga wareejay dad marka saxna way hadii la fiiriyo qof taasi u taalo inas fiidiyo duu meelas ku boodo ma loo tala galin inta amar labaad imar saxad imar kunaad ba ugu tacsiina ugu dambeyntii een kaamirad waxaan u dhiibi salaam la jecelay macnaheedu salaam maadaama ay dhahdi kaamirad ma ogoli macnaha waa u dhurdaarin aan fanti marka waa kana kan oo salma macnaha oo isoo dhiibisa moogi waxii hay waxaan gabka baabiinay miya waxaan baabiinayni miya moogi waxay dhahdi kulay macnaha enjoy ku gal enjoy aanu kulay ana hayaan dhahay marka waxay noqonay in oo macnaha enjoy aanu kulay laakiin salma kaamirada haysa way makhluusa illa bari hargabkayga disavani asiyahay oo asiga bixi mo caadiyan ku garaaca sababtoo ah akhtarka ku geeyna waxa dhahdi hadii oo macnaha lacabo oo shaal ugu darsado isla markii waa ku deynaa laakiin hadii iska deeyay mo garaac isku diyaarin fanti ma dhaqtarka ku geeyneena dhaqtar isbiri la dhaqtar hargab dhaqtar ma daawayaadi waxa la imi kasee een cudurka kali oo aan daawo lahayn hargab waa ana cudur yar yar ku jiraa ka waawin ka maaya ka yar yar kali macnaha cudur kali aan daawo lahayn wax waa hargab ana hargab kan asigana kan bariyaha socdo een ani macnaha een waa arki jiray sababtoo ah dad badan oo Soomaali oo inta joogan aas ku dhacay marka dadka markii isku dhacay maalintii kowaad iyo maalintii labaad uun kas dhiga marka ani maalintii labaad ay tahay hadii cabada la gaaro law maalin waa hadda xitaa macnaha zafani ahay tabar dara ahay zafani ahay laakiin waa iska dulqaadna waa socdaale ana macnaha qof burqaan ah mooye hadii salaam amaan ahaan la tacbaan ahaan la saxan waa jiifa la soo kacayna fanti enjoy la wada Soomaali macnaha arki jiray een doorooyinka oo saagu wareegayaan maanta waxa la yaabanahay wadada oo caadi loo marmacna doora wareegoysa walaa waa qaadana wallahi hay tusmaala waa ordayta mordus be mordus fiira u dhaweena ya orday be marka enjoy la way kana diiq waay laakiin aata way ku Soomaaliya ka ayilo jibni waay isla kuwaas muujida xagay taxi iga salaamay la soo qaatiya hayde hayde la soo qaat hayde 346 minutes late dambeyntii macnaha inkastoo aan banaanka ku soo daahay laakiin wax badan aan soo qabtay macnaha enjoy badan aan soo qabtay een waan rabaa inaan wax hadal idin la wadaa laakiin waxaan daahay video aan masbataa marka marow video idin saas u sii bataa sababtoo ah enjoy ma aad isbataa mufadeen marka insha Allah video gan waxa ugu talagalay intaas intaan gogobeynin laakiin macnaha waxa laga yaabaa inaan la yaabantahay maska ma xirna sababtoo ah oo xirran waa hadda waxa waa guriga soo gali markii guriga aan soo galay iga furanaysa markii waa tuuri mufadeen banaanka dhan aan xirnaay guriga ma xirnaana may marka hadii kasto faxa ahay alxamdulillah hargabkan waa ka fiican laga codkay wax xirnaa isbeddel isku jira laga yaaba laakiin enjoy aan fanteen marka insha Allah video waxa rabaa inaan isu gogoyo waan ku maasantay madam muqaana mistay muqaakan muqaak xiga intan kulmi waxaan ka tagayna bash bash ibar waaqi caafimaad insha Allah bye bye